asalaamuullaahi calaykum waraxmatullahi tacaalaa wa, ta wa barakaatu waxaanuo wanaagsan wa daawadayaal ku soo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena shacabka tiyub qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xiisadda laascaanood oo qarka u saaran in faraha ay ka baxdo somalilan oo caalamka ka dalbatay in laga gacansiiyo dagaal ay ku qaado kooxo argagixiso ah oo isku urursanaya magaalada laascaanood somalilan oo eedeen culus u jeedisay odayaashii ka tegay magaalada muqdisho ee hawiye digil iyo mirifle sheegtayna inaysan dhexdhexaad ahayn oo deegaanadeeda aysan soo geli karin jabhadda s c c oo la soo baxay hubkoodii ugu dambeeyey sheegayna in xuduuddooda ay noqon doonto magaalada burco iyo al-shabaab oo weerar culus ku qaaday duleedka magaalada beledweyne khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa jira muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanbaxogahaasi haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkanaad ka daawanayso barteena nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay mar kastaa iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeenna aad u daawato waa maalinimo arbaco ah taariikhduna ay ku beegan tahay sagaal iyo labaatanka bisha maarso sanadka labada kun iyo saddex iyo labaatanka waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee weerarkeena aynu ku horumarnay somalilan ayaa mar kale waxaa kasoo yeeray hadal hanjabaada oo ku saabsan in weerar ay kusoo tahay magaalada laascaanood ee gobolka sool taliska ciidamada somalilan ayaa mar kale ku celiyey in ay weerar ku qaadayaan magaalada laascaanood ee gobolka sool oo ay ku tilmaameen meel argagixiso ay degeen qoraal lagu daawacay barta twiirarka ayaa mar kale ay ku sheegeen inay qaadayaan howlgal qorshaysan si ay dib ugu qabsadaan magaaladaasi oo gacanta somalilan ka maqan qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in weerarkaas qorshaysan ujeedkiisa uu yahay in laas <muchas> caanood lagu soo celiyo nabad iyo xasilooni taliska gooja cadde uxaasaasay ciidamada difaaca somalilan waxaana ka taageeray qaramada nabadda iyo dimuqraadiyadda jecel ee beesha caalamka hadda howlgalka nabad soo celinta ee socda ujeedkiisa ugu weyne waxa weeye in nabad iyo xasilooni lagu soo celiyo laascaanood ayaa qoraalkan lagu yiri toddobaadkan waa markii labaad oo somalilan ay ku dhawaaqdo inay duulaan ku tahay magaalada laascaanood ee gobolka sool somalilan ayaa maalmo ka hor afhayeenkooda militariga ee cabdidheeri oo la hadlay warbaahinta wuxuu sheegay inaysan gacmaha laaban doonin oo weerar ay ku qaadi doonaan guud ahaanb laas caanood oo uu tilmaamay in somalilan gacanteeda in lagu soo celiyo ay qasab tahay sababtana wuxuu ku sheegay in meeshii ay noqotay meel argagixiso ay degeen haddaba dhinaca kale sc hubkoodii ugu dambeeyey ayay la soo baxeen waxaana si feejigan ugu sugan furumaha da dagaalka ciidamada jabhadda s c oo oh, sheegay in lala wareego magaalada laascaanood inay ka dhowdahay inuu dib u soo noolaado madaxweynihii jamhuuriyadda federaalk soomaaliya maxamed siyaad barre wararku waxaay sheegayaan in jabhadda c c ay isku dhaarsadeen kooda ugu dambeeya inta uu nool yahay in somalilan aysan wax weerar ah kusoo qaadi karin magaalada sababtuna waxaa lagu sheegay in somalilan awooddooda horay loo tijaabiyey oo wax magaalada ay u reebatay aysan jirin aysanna muuqan in habayaraatee xilligan awood weerar oo ay kula wareegi karto magaalada daascaanood ay haystaan somalilan ciidamadeeda waxay ku jiraan ama waxaa ku hareereysan ciidamada jabhada a c c mana haystaan wadooyin ay weerar ka soo qaadi karaan sida ay rumaysan yihiin dad badan oo ku takhasusay arrimaha militariga dhinaca kale somalilan ayaa eedeymo iyo hadallo adag u jeedisay isimada dhaqanka ee beelaha hawiye digal iyo mirifle ee ku howlan xalohelitaanka laascaanood kuna sugnaa maalmihii aynu kasoo gudubnay laascaanood telefishinka somalilan ayaa baahiyey laba hadal oo laga qabtay jief caaqil cumar cali cambe iyo nin kale oo lagu magacaabo axmed yuusuf waxaana la sheegay in jiifkan oo kasoo jeeda gobolada galbeed in isaga iyo siyaasi axmed comar axmed nasiye ay si weyn u weerareen odayaasha dhaqan ee ka yimid magaalada muqdisho oo ay ku tilmaameen kuwo colaada sii horinaya labada nin ayaa ku sifeeyey odayaashan dhaqanka inaysan dhexdhexaad ahayn oo aysan somalilan soo geli karin waxay sheegeen odayaasha ka yimid koonfurta soomaaliya inay u tageen laascaanood in colaada ay uga sii daraan oo aysan wadin wax maslaxad ah oo somalilan dan u ah caqil cambe ayaa ugu baaqay madaxweyne muuse biixi inuu xoog ku qabsado magaalada laascaanood ama uu ka soo baxo haddii uu awoodi waayo isaga oo xusay in wax wada hadala aysan jirin oo somalilan ay tahay dowlad cid ay baryeesan aysan jirin odayaasha ka baxay magaalada muqdisho afayeen u hadlay ayaa isaguna afka furtay sheegayna wararka laga baahiyey qaarkood inay yihiin kuwo been abuura waxaana ay tilmaameen inay si dhow ula socdaan wax kastaa oo ka socda hareerahooda layskunadeeyay in laga hor istaago tegitaanka magaalada laascanood si ay u ogaadaan xaqiiqda jirta haddana ay ku celinayaan inaysan diyaar u ahayn in colaad ay ka shaqeeyaan ee nabad ay ka shaqaynayaan sida afhayeen u hadlay odayaashii ka tegay magaalada muqdisho uu shaaca ka qaaday isaga oo dalbaday dhinacyada in si mier qab leh ay uga codsanayaan inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida si looga shaqeeyo in dhiigga daadanaya la joojiyo odayaashan dad badan ayaa rumaysan inaysan guul ka keeni karin dagaalka ka socda laascaanood joojintiisa sababtuna waxay tahay somalilan oo aan maqli karin dad ka yimid koonfurta soomaaliya ayaa nabad idiin wada dad ka yimid koonfurta soomaaliya ayaa hargeysa ka soo degaya iyo waxyaabaha la midka ah maleeshiyaad ka tirsan ururka al-shabaab ayaa weerar culus ku qaaday waxaay ku qaadeen duleedka magaalada beledweyne xili al-shabaab ay sheeganayaan inay guulo ka gaareen weerarkaasi dagaalyahano aada u hubeysan oo tiro badan oo ka tirsan al-shabaab kana soo gudbay dhinaca webiga ayaa saakay weerar culus ku qaaday deegaanka baar dheere oo qiyaastii koonfur ka xiga beledweyne labaatan kilomitir sida wararka aan ku helayno al-shabaab ayaa si gaara u weeraray saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kaga sugnaayeen deegaanka baar dheere waxaana halkaasi ka dhacay dagaal aad u culus oo jilbaha dhulka laysku dhigtay dadka deegaanka ayaa ku waramay inay maqlayeen qaraxyo iyo hub culus oo ay isdhaafsanayeen labada dhinac waxaana deegaanka baar dheere dagaalka ka dhacay ka dhashay khasaare badan oo labada dhinac soo kala gaaray saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa sheegay inay iska difaaceen in, weerarka uga yimid ururka al-shabaab jabna ay gaarsiiyeen ciidamo aad u tiro badan oo oh, wata gawaari dagaal oo oh, ka soo baxay magaalada beledweyne doonayana inay u gormadaan ciidamadan ayaa la warinayaa iyaguna in ay la kulmeen weeraro qaraxyo ah oo waddada loogu sii diyaariyey taasi oo al-shabaab war ay baahiyeen ay ku sheegeen in ciidamadaasi laba gaari ay ka gubeen inkastoo

weerarada lagu qaadayo ururka al-shabaab ee lasii degayay toddobaateedii aynu kasoo gudubnay ayaa halis badan gelinaya nolosha ciidamo iyo saraakiil badan oo soomaaliyeed sababtana waxaa lagu sheegay dunida inaanba la sheegin goor la qaadayo weerar cadow lagu beegsanayo iyadoo soomaaliya ay ka duwan tahay dunida inteeda kale oo har iyo habeen dowladda ay ku celcelinayso inay ku wajahan tahay deegaanada ay al-shabaab gacanta ku hayaan wejiga labaad ee weerarada al-shabaab ka dhan ahna dhowaan si <muchas> rasmi ah uu u bilaaban doono al-shabaab ayaa isku dayaya inay baajiyaan ciidamada loo diyaarinayo in iyaga ay kaga hortagaan deegaanada ay ku sugan yihiin guud ahaan waanaga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka muuqaalkan <muchas> kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno nabadgelyo